hay-adda <ion> hormuud salam foundation ayaa maanta deeq raashin oo isugu <gumpp> jirta buurberiis sokor saliid iyo baasto waxa ay ku wareejisay hay-adda suhayda oo gacanta ku haysa daddanyar ah dadkana deeqdan raashinka ah ka faa-iideystay waxa ay gaarayaan ilaa boqol qoys waana sanadkii afar iyo tobanaad oo ay hay-addu afurin u sameyso dadkan danta yar gudoomiye ku-xigeenka hay-adda hormuud salam foundation cabdiraxmaan ibraahim cilmi ayaa ka warbixiyey deeqdan ay maanta soo gaarsiiyeen xarunta suhayda maanta waxaan joognaa xarunta suhayda suhayda waa hay-ad runtii saaxiib la ah hormusalan foundation yanii muddo ka badan afar iy toban sano ayaan u sameynaa taageero dhinaca waxbarashada iyo taakulaynta danta yar maanta waxaan u nimid inaan taakulayno dadka danta yar ooo ay hayso ay ka warqabto hay-addan runtiina waa markii afar iy tobanaad marka waxaan rajeyneyna markaa in maanta halkan waxaan ku qaybanaynaa bur iyo beriis iyo sokor iyo saliid iyo basto taasaan uu tala galnay qoysaska danta yar inay ka faa'ideystaan ay ku kaalmaystaan ramadaanka oo runtii oo ah maaragtay maalmo barakeysan waxaan rajeynaya in ilaahi subxaanahu wa tacaalaa uu ku anfaco waxaan bulshada ugu baaqayaa in aad loola shaqeeyo hay-addan suhayda oo runtii hay-adda keliya oo runtii u dadaasha ee dadka maragtay danta yar isla markaasna ah hay-ad lagu kalsoon yahay dhankiisa waxaa deeqdan la gaarsiiyey dadkan tabaaleysan ka mahadceliyey xildhibaan yuusuf xayle oo goobjoog u ahaa bixinta deeqda raashinka ee ay ku gargaartay hay-adda hormuud markay waxaanmahadcelinaynaa walaalaheen hormuud l fondation oo mark sanadkii afari tobanaad afursiina dad danyar ah oo sabool ah oo ah dadka a hayada sod gacanta ku hayso hay-adasoda anay aasaasay waxaanu aasaasna dadka mynoritiga ahdadkan la hayb sooco in dadkooda wax la baro caruurtoodana martwaxla baro waalidiintoodana aur la siiyo waxaan leenahay hormuud saaxiibkanugu dhow oo garabka naga hayowy waa sanadkii aar toaaad waa boqol qoys afurkooda boqol caruurana waxbay bartaa ilmaa waxbarashada u bilaawda ayaa dugsala dhammeeyey oo gaarayaataniyo lix sanadkan marka waxaalea hrmuudtway mahadsan yihiin dadkan waa dad masaakiina oo martia oo sabool ah waxaa wax siiyo hrmudfoudatn iyo ummadda soomaaliyeed dad maamul goboleed iyo degmo iyo meel ku tiirsan ma ahan waa dad oobasiibkaas dhex degan oo aad u liito oo waxba haysan oo dad maragtayaan maanta dabka shido karin ah oo ganacsato qabin xoole haysan maraoale ilah oolood hau barakeeyo ilaha haku xifdiyo ilaa miisanka saaro waa cad garab tagaiibisa ramadan iyo caruurtawabarasadooda waama ad oogegaoato ia taay garab qabashada iyo garabhayaa dadka taagta daran amba laga tiraa badan yahay ama ahebsod a daka minorityga dhaaan waa kuwan qaar ka mid a dadkii ka faa-iideystay kaalmada raashiinka ee hay-adda hormuud salam foundation oo dareenkooda ka hadlaya maanta waxaan raashiin iskugu jira buru beriid sokor saliid iyo baasto nagu sadaqaysatay sadaqada soonka ramadaanka kariimka awgiis hormuud foundation ayaa waxayna siisay raashiin afura oo iskugu jira burr bariid sokor saliid iyo baasto ilaahaygai subxaan qaadir aha muraadkoodana allah sahlo iyo muraad muslimiinba ilaahayna gacantooda kusoo dhiibtay intii maanta garab iyo gaashaan ah ilaahayna ha siiyo hormuud waa mahadsan tahay maashaa allah tabaaraka allaah ilmehaynna waxbarashaday nooga dhiibtaa ununkana saanay noo taakulaysaa maasha allah soonka rabadaanka wax kastay naga bixisaa insha allaahu tacaalaa waana u duceeyaha waana mahadsan yihiin kheyr allah siiyo cimri dheer io caafimaad adowgooda allaha qabto intii noosoo dadaashay oo noosoo gurmatay ilaahay khayr ha siiyo ajiri xasana allaha siiyo maashaa allah tabaarak allah waa mahadsantihiin waxbarashaday caruurtayna ka bixiyaan soonkana waana afuriyaan ilaahay khayr ha siiyo waana mahadsan yihiin masha allah alxamdulla waadna dherjiseen dherega oo dhegdha intii lagu halna kor alla ka yeelo muraadki maqbuul allaha sahlo allaha qostaqiro naftiina waalidkiina ala cafiyo nabaga fara ciise alahagaarsiiyo kuli hrmdnamabarnaamijka lagu taakuleynayo dadka danta yar ayaa hormuud salam foundation waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen gudaha soomaaliya waxaana ka faa-iideystay dad aada u fara badan iyadoo madaxda hay-adda ay ballan qaadeen in ay sii laba jibaari doonaan wax uqabashada dadka danta yar zakaria axmed muuse t vga shabeelleh muqdisho انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كيه لكران انترنت فايبر اه او حواري سويا هي ميجا بايت بير سكن اين لا سودان رسيفر اي كوجران ان كبدن افر او كانال يبقو دقيقه او اه كو هذا البلاشه